بسم الله الرحمن الرحيم maanta 17kii bisha koowaad 2023ka waxaan saxaafadda ugu yeeray inaan ka warbixino madasha siyaasadda oo aan kaga dhawaaqay garowe ee caasimadda Puntland qayb ka mid ah ayaan ku joognay muddadii 5 bari ahayd la soo dhaafay 12kii ilaa 17kii bisha inaan ka warbixino waxyaalaha aan u nimi iyo waxyaalaha aan qabanay waxaan rabaa markii hore inaan ku bilaabo kulankii ugu horeeyay waxaan ka bilownay ismada gobolka Bari oo ugu horeeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse Ugaas Xasan Ugaas Yasiin Beldaaje Maxamed Beldaaje Ismaaciil Beldaaje Cali Beldaaje Cali Faarax Beldaaje Cali iyo Sultan Saciid Sultan Ciise Maxamed sidoo kale waxaan la kulanay ururka waxaan la kulanay ururka bulshada loo soo gaabiyo buusa dalada bulshada waxaan kaloo la kulanay ururka doorashooyinka Tabak waxaan kaloo la kulanay siyaasiyiinta intii siyaasiyiinta Puntland intii joogtay gobolka Bari markaas waxaan kaloo la kulanay nabadoonada waxaan la kulanay ganacsatada iyo dadka wax garadka dhamaantood oo si guud iyo si gaar-gaarba aan u aragnay runtii waxa noo soo baxay arrimahan uu nimi waxay ahayd arrimihii laga bilaabay gobolka Bari oo ahaa doorashada ama waxaan leeyahay diiwaangelinta aan lagu muransan yahay oo aan horey uga soo saaray anaga warsaxaafadeedka madasha markii aan ku dhawaaqnay inaan arintaa fiirino inaan fiirino arintaa saameynta ay yeelan karto mustaqbalka soo socda waxa noo soo baxay khaladaad aad u fara badan runtii markii hore baqdinta qabnay waxay ahayd in isku dhacyo ay ka yimaadaan maadaama aanay si fiican u qorsheysnayn laakiin taas waxaad moodaa in aanay dhicin laakiin khaladaad tiro badan ayaa ku jiray waxaan rabnaa khaladaadka inaan ka hadalo intii aan aragnay runtiina inta aan idiin sheegnay oo ismada ugu horeeyaana waa la wadaagnay wixii khaladaad meesha ka jiray guddiga doorashooyinkana waa la wadaagnay aan la fariisanay saacado badan oo runtii aan aad uga mahadcelinayno inay ay kulankaas kusoo xaadeen xubno fara badan oo guddoomiye ugu horeeyo waxyaalaha runtii aan ka qabnay ama khaladaadka jira waxa ka mid ah haddaan qodobo ka mid ah tirino kolley mas-uuliyiinta ayaa iga dambeyn doona qodobada waxa ka mid ah koow horta qaabka waxaad moodaa in degdeg ku jiro qaabka wax loo wado degdega waxaa ka mid ah in ay jirto in aad moodayso waqti in lala dirarayo marka guddiga doorashooyinka waxaan la wadaagnay inay iyagu mas-uuliyadda ay hayaan ay tahay doorasho xalaal ah oo wada ogol ahayn ay qabtaan oo waxaan leeyahay diiwaangelin waayo diiwaangelintu iyada doorashada ka horeysa inay qabtaan oo aanay waqtiga iyagu la ciyaarin waxaad moodaa marka madaxtooyadu in ay ku wado inay iyaga waqtigu ku dhamaanayo waqtigii iyaga ku dhamaanayay inay isdhexgelinayaan iyo waqtigii guddigu la rabay inuu doorashooyinka ku sameeyo ay ku qabto codbixinta waxaa ka mid ah dadka waxaa la siiyay 14 bari runtii gobolka Bari waa gobol aad u ballaaran jidka intuu ku leeyahayna waa in kooban jidka laamiga ah badidiisu wuxuu u badan yahay dhul raf ah magaalooyin aan lahayn wadooyin fiican waxaa la siiyay 14 bari waxyaalahan u soo jeedeen guddiga waxaa ka mid ah in ugu yaraan 2 bilood ay ahayd inay siiyaan gobolkan iyo guud ahaan Puntland khaladka koowaad oo la galay horta wuxuu ahaa doorasho hal mar ahayn waxaan leeyahay waxa la yiraahdo diiwaangelin hal mar ahayn meesha laga wada qaban marka khaladaad tiro badan oo halkan ku sheegi doona ayaa ka yimid taasna midaas marka waqtiga waa lagu yareeyay waxa laga dhigay 14 bari waxaan la wadaagnay in waqtigu dadka ku yar yahay haddii diiwaangelin la sameynayo midda labaad oo la sameeyey waxay ahayd in Puntland laga wada qabto diiwaangelin hal mar ah taana lama sameyn taas waxay keentay in goboladii isu soo guurguuraan waayo waxaa laga hadlayay oo diiwaangelinta loo sameynayo ugu soo horreeya waa doorashadii consulka ama doorashadii dowladaha hoose waxa muuqata marka in goboladii kale aad moodo in gobolkan Boosaaso maadaama uu yahay caasimadii dhaqaalaha oo Puntland in dad badani ay danaynayaan
لما كلا سارين إن لا يراهدو قبلدي ماذا واحد كسر أي تهاي إن ده كلو ديوان قليو نسي لما أن تودني والقبل كيسوق مشغول إنه كسر كيسي كشقي تاسو حكانتي إن قبلدي أردن لجسوا ده جورو أو بساس اللي سوقي ماذا وخلادات كسوا بحدونا وح يجونا أن كنترول إنه آد خلاد وجرة بركة عياشي والله أديك سنة إن له رره أو أنت لجدي قاب هب قبيلي سن إن قلك استيتراهو يعني لقى ترى بدن أو إيرهران أو بركة عياشي دي بدن لوجي يستو لقى أورسادا كارب كودي دي بتاسمر كان آد وكنترول إنه وح أوجو بدن حس بيجا أي دولة دو وضعته أو سير هذه ولا صادرة يجي كان بين كي كجرة يجي بركة عياشي إيرهران يه يجي العقب بحنا يه iyaga meel kasta geeynaya seejooyinkii magaalooyinka ka baxsanaa iyo kuwii gudaha ah oo geeynayaan markaan aad u fiirineyna waxa ugu badan waa ururka dawladda oo lagu magacaabo ka dhibta waxa sameynaya sidoo kale saan hore u sheegay waxaan gudiga doorashooyinka kala hadalay cabsida aan ka qabno in waqtiga ciriirka ah ay ka socoto madaxtooyada waxaan gudiga u sheegnay oo la wadaagnay in mas'uuliyadda saare ay tahay iyaga ina waqti ku socona ay tahay inay consulka ama doorashooyinka dawladaha hoose ay si cadaalad ku jirto oo loo dhanyahay oo xisbiyada isdiiwaan galay u dhanyihiin inay u sameeyaan haddana waa uga digeyna oo waxaan leenahay gudiga doorashooyinka waxa loogu talagalay dhexdhexaad noqdo inuu dawladda timekeeda ka shaqeeyo looguma talagalin dawladda waxaan ognahay timekoodu inuu dhamaanayo bisha shanaad bisha lixaad hadii la gaaro inuu soo baxo abraaci doorashada Puntland lagu gali jiray iyadoo madaxtooyadu ka cararayso in habraacaas time hore ay qabtaan shaqo iyagu ay rabaan xisbiye iyagu ay rabaan ay la soo baxaan ayay waxay ku dirqinayaan gudiga doorashooyinku inay sameeyaan in time kala dedejiyo waxyaalaha diiwaangelinta loo dedejinayo waa waxaas waa ka digeynaa waxaan mana doorashooyinka noocaas ah ururro horana ururradii kamid ahaana banaankii ka joogana waxay soo jeediyeen lama tixgelin waxa loo tixgelin waayna waxay ahayd waxa hadda socda marka arinta waa ka digeynaa dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin 24 sano kadib inay u gudbaan wax ay mahadiyaan laakiin uma baahna inay u gudbaan wax ay hadhow isqa qabsadaan oo la isu galiyo magaalooyinkii madaxa la isu galiyo in magaalooyinkii la isu gurguriyo oo hadhow u khaldamo tirooyinkii ama consulkii soo bixi lahaa waxyaalaha soo dhama waxyaalahan ka digeyno sidoo kale waxyaalaha aan rajaynayno in ay la fahmo waxa kamid ah in magaalada Boosaaso oo magaalada ganacsiga ah dadku ay ganacsi ku jiraan taymka diiwaangelinta oo la siiyana aad u yar yahay in dhici karto inay soo baxdo tiro khaldan oo aad iyo aad uga yar tirooyinkii laga filayay magaalada Boosaaso inay ka soo baxdo xataa la oran karin 110 arintan waa ka sii digeyna in dadka taym la siiyo diiwaangelintana waqti fiican loo sameeyo ayaan aad u boorineyna waxaan rajaynayaa inay xubnaha kale to aan ku sheegnay waxaan ku niri tusaale ahayd maadaama idinku maxaa 14 days idinku kalifay inaad dadka u qabataan gobolka inta baaxad leh halna ogaada xuquuqda tirakoob maaha hadda sida la sheegayo laakiin qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu codkiisa ugu codeeyo deegaankiisa si uu horumarka deegaankiisa marka muhiim buu u yahay qof kasta in xuquuqdiisa uu helo marka taasan waxaan kala hadalay way baad u sameyn weydeen inaad time siisaan dadka oo 14 beri sida uu hadda sheegay wasiir xayir kuurada qofka loo qoriyo dhaqtarka tijaabo wuxuu ku sameeyaa in xanuunka qofkan hayaa uu dawadan ay shaqeynayso 14 beri marka inaan wuxuu dawo la qoriyo noqone ay tahay masiir umadeed masiirka umadeed wayba uga dhigi weydeen 2 bilood iyo wax ka badan xataa 2 bilood waa yar tahay waxaan ka hadlaynaa Puntland buu ahaa taa waxa ka horeysan kala hadalay diiwaangelinta iyo waxaas oo de horeyna u jiray oo ururadu xataa ay ku seen ka qabeen ama ay dood ka qabeen ururadii banaanka joogay oo hadda madaxweynu sida la sheegay uu kala qaybiyay ururadii in ay muddadana aanay ku filayn waxyaalo badan wax laga qabto Puntland mar laga wada bilaabo xeerkuna wuu ahaa xeerka gudiga doorashooyinka wuxuu ahaa hal mar in la wada bilaabo diiwaangelinta Puntland oo dhan marka ciladaha madaxweynaha uu isagu uu doonayo arintan ka hadalay oo ah damaciisa siyaasadeed ayaa ahayd gurguurkan rabaa wax yarana ka soxo gurguurka horta khaladkiisa waxa bilaabay wasiir Juxa laanu deegaanka la yaqaano anuu hadda 2 jeer waxaan joogay meesha la yiraahdo Turkiga oo dowlad weyn ah oo dimuqraadiya consulkeeda madaxweyne Erdogan wuxuu ka soo baxaa isagu madaxweyne wadanka ah Istanbul buu yimaadaa si uu marka uga codeeyo Juxa
waxa uu tusaale u noqday in gurgurka gobolada la sameeyo isagii wax iskareed iskareeyay magaalada Boosaaso deegaankeedana ma waxa uu degan yahay magaalada may garwo ma hata garwo deegaankiisu ma Sunajiif way marka xuj waxa weyn Sunajiif taga dadka waa inuu Sunajiif tusaa inay tahay deegaanka la rabo inay ka soo baxaan mitaladiisu taas marka waxay keentay in dadkiisu hayaamaan oo la yiraahdo dadkii xataa de magaaladan u yimid waxbarashada dadkii u yimid inay ka shaqeeystaan dhamaantood waxa la isu abaabulay in la yiraahdo aynu isu diwaan gelinno inaan konsulki kuraas ka helo taas waa khaladaad gali doona magaalooyinka oo dhan laana caasimada dad baa ku nool oo u yimaada shaqooyin kale laakiin deegaan ahaan tuulooyin iyo magaalooyin kale leh gaalkacyo stanaag goboladii soo dhan Highland meel kasta oo Puntland tiri dadku waxay u tagaan walba shaqo u tagaa dadkaas marka deegaanay leeyihiin deegaanadooda in lagu sugaahay waxana keenaya waqtiga yar iyo kala horumarinta marka runtii anaga waa idin ku celinaya anaga ma aqoonsanin systemkan wuxuu socdaan oo dhan waxaan u aragnaa system oo madaxweyne Saciid ku doonayo inuu cimriga ku sii dheereysto waa mahadsantii aad baad u jeesay sirtaha ma loo qaadan karaa in goob bar lagu xiriyo soo roob ma aad sidaa waa sharci aduun baan inoo ku noolahay doorashooyinkan waxaanu ka soo qaadano ka soo koobinay aduun kale weeye marka aduunka systemka wuxuu yahay qofku deegaanka uu ka tirsan yahay gole deegaanka la dooranaya gole deegaanka inuu deegaanka yahay weeye marka juuxa isagaan magaalo kale ka yimid dad lab bayl ah beel ah magaaladan way degan yihiin waxa ka macnaa taa soo guuleysay khaladaadka uu dadka tusay weeye oo ah in dadku la gurguuro ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed